dhibaatooyinka ka taagan degmada Wanlaweyn waa laba nooc. Dhibaato waa dhibaato dagaal daraadyadii oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ay soo bilaabday bishii afraad bilowgeedii, taasna hadda wax dhibaato laguma hayso. Wixii dhacayna wadahadallaha ka socdo, insha allah si nabaday ku dhammaanaysaa. Balse waxaa loo daran howlgalladan kooxda nabadgelyada al-shabaab hadda ay kusoo qaadeen tuulada hoos yimaada degmada Wanlaweyn, oo ay dadkii tuulada ay gubayaan, dadka ay barakicinayaan, dad shacab la biraynayo. Arrinta loogu dhibaato badan waa taas maanta. Waa gartay, ma shacab la bireeyo baa jira? Hadda waa jira, hadda si dad xagaal ay ii sheegeen 4 qofood oo shacab ah oo qaar aniga alaqaano ayaa lasoo gireeyey. Hadda waxaa lasoo dhigay tuulooyinka hore ee degmada Wanlaweyn. Waa gartay oo yaa bireeyey? Kooxda nabadgelyada al-shabaab ayaa soo bireysa. Maydadkan halka la geeyey yaa gacanta ku haya? Ma al-shabaab mise ciidanka dowladda? Maya, waa meel hadda u dhow ciidanka bala degle, laakiin gacanta dowladda kuma jirto. Oo kulli waxa loo soo dhigay dadkii asiga oo dadkii ka dhasheena meesha degane inay duugtaan waaye. Maanta waxay hadda soo weerareen tuulada Dhulweyne, saas ay tahay dhibaatada ka geysteen. Tuulooyin kale 5 ilaa 7 tuulay gubeen. Dhibaatada way socotaa adiga, waxaa waaye waa arrin la yaab leh. Dad shacab ah in lau barakiciyo waqti aan aydan abaara iska tahay in laga gubo wax allala hooy iyo hanti ay haysteen waa arrin masiibo ah. Dadkan aad leedahay waa la gowracay, oo aad igu sheegtay tiradood inay yihiin 4, maxay isugu jiraan? Sababta loo gowracana maxay tahay? Meo, dadka sida la iigu sheegay garbaadiye ahayn mid ka mid aniga waa aqaananin markii hore joogijoog degmada Wanlaweyn ganacsada shidaal gadu ahay, oo dadka waa la watay. Aniga ma aqaan beel ahaan maa loo daba taagan yahay, wax kasoo uraayo dadkan loo dhibaateynayo ma aqaan. Laakiin hal qof inuusan macaawisley ahayn waxba uusan ahayn aniga si fiican loo aqaana. Mas-uuliyad baa kaa saaran oo gudoomiye degmada tahay, maxaadan u baadi goobin xogta dadkan loo gowracay? Waa baadi goobnay. Dadka waxaa loo gowracay ayaa waxay tahay sababo la xiriira oo nimankii macaawisleyda, balse dadka ay hadda jireen wax markaan runta ka sheegna ma aha macaawisley, waa dad shacaba masaakiina. Waayahay, tuulooyinka aad tiri waa la gubay, waa imisa tuulo inta la gubay ilaa haatan aad sheegaysaan? Iyo tuulooyinka way badan yihiin, oo kala hirag ayaa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah meel la dhaho Eelbarafa ka mid ah, adiga Rasaa ka mid ah, waxaa kale ka mid ah tuulo la dhaho aawey magacaada waa iguma qaya adiga. Ilaa 7 tuulo ayaa hadda la gubay, 7 shalay la gubay maanta, oo kala hirag la gubay 8 waaye. Waa arrin yaab leh, iyo waqtiga hadda foolka xul ay kusoo aadiyeen. Intaasoo dhibaata dhacday, maxaa tallaabo ay qaadeen ciidanka militariga ee bari dowle ku xareysan iyo maamulkiinaba? Ciidanka qabanqaabu ku jiraa si amardarsi ay ku dhacday arrintan. Kulley hawshu way ballaaran tahay. Hadda laba shay aan noo soo baxay: mar in dadkii barakacay la dhibaatay aan aruurino, mar labaad in ciidamada guluf ay qaadaano ay ka hortagaan masiibooyinka soo dhaqalaya. Marka laga tago xaaladan ka taagan deegaanada ku hareereysan magaalada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, gudaha magaalada dhibaato ka taagan oo shalay ka dhacday, wixii shalay dhacay maxay ahaayeen? Arrinta shalay dhacday waxay ahayd arrin siyaasadeysan ay dad iska horgeynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka. Arrintiina odayaasha dhaqanka anaga waa iska aragnay, wixii meesha jira dhab ahaantii wax la cadeeyey noqday wax qarsan ma aha maanta. Laakiin dad dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray rasaas ciidan adig ka amar qaata ay fureen ma jiraan? Waxaas been waaye, waa arrimo siyaasadeysan. Marka kooraad waxaan kuu sheegaa, wax dhimasho la dhaho ma jiraan, wax rasaas la furay oo waqtigii ay galeen xerada ciidanka ay galeen ayaa rasaas jirto iska caabin ah, dhaawacna waa jiraa. Ciidanka shalay iyo dadaal uu bixiyey ayadoo la dhagaxeynayo ayay haddana qoryahooda isaga dhigaan dhagaxa, oo shacabkana dad siyaasadeysanaa meeshaas wax soo geliyey. Oo insha allahu shacabkana kulli waa ka wada hadalnay, hadda kadib wax dhici doona maaha. Waxaa magaalada Muqdisho la keenay qof ka mid ah dadkii shalay ku dhaawacmay magaalada Wanlaweyn, kuwaasi oo dhigay bananbax. Qofkaasi ehelkiisa oo aan la hadlay anigaan kula hadlay waxay ii sheegeen in shaqsiyan adigu aa gudoomiye ku-xigeenka degmada aana kusimaha gudoomiyaha aad toogatay waxbad aad ku dhufatay, warkaas ma rumaynaysaa mise beeninaysaa? Waxaas been waaye, sal iyo raad male. Waxay ka mid yihiin kuwa siyaasiyiinta ah ee barakicinta ka wada deegaanada Wanlaweyn, may maqlaysaa? Waa ku garta. Marka maxaa ku caddayn kartaa inaad adigu toogan? wax hub ah ilaaladaydana maxabad kuma ridin, anigana xubad kuma ridin. Oo wax waa soo dhex maray, anoo dhex maray ayaan gacan u geysan, ayagana gacan iigu geysan. Waxaa kala hadlay meel ciidan waa hetagina, kadib xabada laamiga inay ka dhaceen waa ogahay. Cidii ku dhufata kuma dambaabi karo. Laakiin waa arrin nin uu watuway siyaasi ah oo uu eereynkeeda ku raadinayo. Mid labaad waxaan kuu sheegay, haddaa dad dhamaynayo shal waxaa si toosa loo weeraray gurigayga. Aabaha dhalay wiilkaas oo aan la hadalnay oo barnaamijkan aan ku wareysanay waxa uu leeyahay
gudoomiyaha inta uu la soo baxay bastoolad buu wiilkayga xabad ku dhuftay oo sinta kaga dhuftay, isagoo si gaar u beegsaday isla mar ahaantaasina nin ay isku eel yihiin oo la socday wiilkayga aan waxba ku dhufanin. Alaakulaxa waxaan kuu sheegay waxaas been waaye, sal iiraad male, nin mas-uulaan ahay, sharciga waa u siman nahay. Weli waxaan ogolaa in baaris ay la sameeyo maxkamadda aan ku kala baxno. Wixii ayaga ku soo baxa ay mas-uuliyadda qaataan, wixii anaga igu soo baxa mas-uuliyadda aan qaato. Shacabka anaa ka mas-uul ah, shacabka inaa mustalab qaato inaa ku rid, waa eedeyn, waa arrin edadarro ah, waa arrin siyaasadaysan. Xataa ninka wiilka aad sheegaysa walaalkiisa xilka saddex bilood ahay, saddexda bilood wuxuu igu sii dacweynaa madaxweynihii, madaxweynihii wasiiradii. Nin isirna aab ku jiro, waa nin shaqsi ahaan aniga ibeegsanaayo, waa ehel ahaan niman mar had iyo jeer idaba taagan, ciidamada ammaanka og, dhibaatada ay wada cid kastaa og, aniga waxba kumalihi baryaan ka ahay maalinta qiyaamale, ma la iisoo fadhiisanayo. Laakiin hadda warka aad sheegayso ah in muddo ay ku daba taagnaayeen oo dadkan khilaaf idin ka dhexeeyey, soo laguma salayn karo in adoo khilaafkaasi dhibaatadaasi ka duulaya dhibaatadan aad geysatay? Maba aqaan ilmaha, maba aqaan dadka igala mid yihiin isma. Ninka cadda cunud la sheegaayo ileeg ma saarin, mana aqaanbo. Waxaan dadka korta qofka markaa shaqeeya dad kala baxlaa Soomaal, aniga maba aqaanbo. Oo waa iga wallaahi billaahi maba aqaanbo aan cunug hadda la sheegaayo. Ma waxaa jira wax rasaas oo ciidankaaga ifreen? Wax rasaas ciidankayga laba xabaal la riday, labada xabaal meel fagaaraa lagu riday, koraa loo riday. Anaa kala hadlo wax xabad ma lagu ridi karo. Haddii lay dhaqan dhigay alaa dhiiggeyga aawa dhaqana alaa dhahay, meeshaas dibka ma dhicin. Meel istraatiijiyadda ciidan badan ay ku kulansan yihiin ay tageen, guryay dhagaxeeyeen. Ciidanka daftarkiisa asagoo magaalada ku dhex jiro ayaa la dhaqray, qaar had dhaqradaa la helaa. Masiibadaas waa wax ayaga ay tacbadeen, anigi Shabelle kumalihi. Ciddii tacabtayna waxaan leeyahay ilaahay ayaa idinka jaasin doona. Waa gartay koleyto adigun waxaa hadayso waa hadal, iyaguna waxay hayaan hadal. Dadka ku dhageysanaya waxay isugu jiraan kuwa ka aqoon badan, kuwa naga aqoon badan. Maxaad caddeyna oo aad ku sheegaysaa in dhib ka dhacay magaaladaas gudaheeda oo rasaas dad shacaba oo saddex gaaraya lagu gaarsiiyey dhibaato, oo haatan isbitaalada yaallo, inaadna adigu ku lug lahayn? Haddii aadan ku lug lahayn, maamulkii haa tahay xaqa kaa saarane oo weli aadan baarin, maxaad ku caddeyn kartaa? Arrintaas cid mas-uuliyadda ka geysatay annaga waan ognahay. Inaa ka horbax ma rabo, baarisaa socoto. Wax la laalaayo waa shacabkaygii, iyo xataa waxaan u gudbin doonaa aawe cid al cidii ku lug yeelata maxkamadda ayaa u gudbin doonaa. Arrinkaas anaa daba taagan, ma raba in dad ciyaal banaan baxaaya in wax la gaarsiiyo. Waxaan raalli ka ahay ma ahan, laakiin warka si loo bedelo ma ahan. Maanta waa adduunyo berri, waa aaqro. Hay-adaha ammaanka baaraya, haddii anay igu soo baxa dantakeedi, nin sharciga ka adag miin, sharciga igu sarreeya anay kama sarreeyo. Waa gartay magaaladan maxay dhibaatada uga dhammaan laadaa oo dilalka iyo ay ka mid yihiin arrinta aanooyinka qabiil? Degmada Wanlaweyn wax dhibaato kama jiro, shacabku waa degan yahay. Waxa muuqaayo qaylinaayo waa hadaf siyaasadeed, dad oo qaar jooga Baydhabo, qaar jooga Muqdisho, dabkaas hulinaayo. Marka insha allah waa in iska dhammaanaysaa. Wax Soomaaliya ku cusub ma ahan, wax Wanlaweyn kaliya ku cusub ma ahan, waa wax masiibo dalka oo dhan haysata. Marka insha allah ilaahay waxaan ka baryay, waxaa inuu ilaahay naga bixiyo.